markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga mayrila ibta soo marte hooyoy macaan farinta waxaan u duubayaa walaalkayga garaabada qaadka cuna qurbo joogga ah konton jirka ah fartan jirka ah da'daydo kale ah horta waxaad ogaataa rag dhallinyaraa baa badda isku soo tuuray usoo tahriibay inay maal wada helaan fursadda aad adigu hadda haysa oo dayacaysa waxaad ogaataa ilaahay fursad buu ku siiyey aad akhradaada iyo adduunkaagaba wax badan u qabsan kartid ma garatay garaabo islaamigli waa xaaraan waddanka aad sharcigiisa joogtay canada iyo maraykan iyo yurub oo dhan waa illegal haddaad ku dhiiratid oo cuntidoo gadinna hal su-aal iiga jawaab wiilkaaga 13 jirka ah marka uu ku dhaho oo aniguna xashiishkan gadaya maxaad ku aranaysaa because haddaa isku weesha wuxuu ku oranay aba you know it's not fair you do your thing I do my thing wo xagee ka baxaysaa marka ya afar iyo labaatan saac waa nafarsan afar iyo labaatan saac waa qaylinaysaa what time is it now tell me ii sheeg xaqee joogtaa I know you are in bed limina lotagay ilmahaaga yarkaa oo safiirkaa baa subixii kalahaa eyd oo kale inta boorso qaad iyadoo qabow dhacay iskuul ah don't you feel shame inaad hurdido quurinaysa naanaalkayga dan naalbaabkayga xir naaba no hakadeedin gabadha she's coping all this caruurtu they sing they play that's how they learn iga aamusiya habeen oo dhan baad ka sheekaynaysaa farmaajaa kale abdiraxmaan shukuur baa watay xasan sheekh baa madaxa ku laaday shariif baa xabad ku dhigtay what maxaa ka qaban kartaa maxaa ka bedeli kartaa nothing soomaaliya kuuma baahna kuwii qaadka cunaya qaad ka taganta waaba si mid balwado kale iyo garaabo soo cunay oo dibadda ka yimid oo luuqado kale ku hadlaya saan ka siinaya runtaan kuu sheegaya isdaba qabanniy wareyaa wiilkaaga yarkaa gabadhaada yartaa the princess of the family baan markhaati gashanaya carr caawidii carr markay ilmuhu noqdaan hadda waa sunday markay mandayda noqdaan hallo good morning children how lovely to see you how was your weekend baa lahay markaas carruurta kale leeyihin yeah, miss I want daddy swimming with my daddy I want dancing with my daddy I want fishing with my daddy wiilkaa yarkaa saasuu leeyahay hallo emoti Do you know how he feels? How do you feel? Every time, I'm going to go to primary school. dhibka uu ku hayo luka in dhaay gabadhii ragoo dhan kaala dooratay oo kuu samirtay when was the last time aad ku dhahday I love you ood banaanka geysa waxu sheeg naya naagta waa kibirta qurbaha isku waasha bul bulshit adaa waalan iska daa garaabada idrogada cuneys ilaahay u noqo siyaasadda soomaaliyeedna kuma baahna runtaa kuu sheeg waxba facebooka ku raafan nothing aa ka samayn karta impact kuma lihid saameyn kuma lihid waxba kuma lihid waxaad wax ka bedeli kartaa waa taada soomaali baa ku maamahan tiise ka adkaada tu kale ku dara haddaa hadalkayga dhiirdhiiran aad dhibsanaysa it means I'm getting somewhere because muxaadaro iyo diiniyan iyo cilmiyan si walba laguugu sheegay waxaa haray inaan kuu sheegay sida ay ku socoto haddaan ku wadno wuxuu gaari doonaa qaadku alkulisto umbriyako assasin meesha laydin ku arka ciyaalka xaafadda inaydin caysadaan Stay away now, Walifa. Salaamu alaykum. Markaan ku arkawan ka maqsuudila mahurantiye hooyoy macaan muuqaagubu iga mayrila ibta soo